Abdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah xoogaga hubaysan ee gobolnimo u dirirka OLF oo dhawaan dawladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejisay dawladda Itoobiya ayaa arintaasi waxa si weyn ugu soo horjeestay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan iyo ehelada Qalbi Dhagax. Intaas kadib ayaa qaar ka mid ah shacabkii arintani ka banaanbaxayay waxay warbaahinta la wadaageen dareenkooda ah xumaashaha ay ka xumaadeen wareejinta dawladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejisay Itoobiya. Abdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax oo qaranka la khiyaameeyay oo loo dhiibay cadow asagoo muwaadin Soomaaliyeed ah shalayna ay madaxweynaha iyo ridoro ay u dhaarteen dalka inay iyagu ummadda Soomaaliyeed mas'uul ka yihiin khiyaamo qaran marka arrinta anagu yaan ka xunahay waxaan codsanaynaa in ninkan loo soo celiyo mid annagoo ah bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed qayb walba ka kooban inaanu dareenkanaga ku muujino dhacdadii ka dhacday xamar ee lagu wareejiyey halgamaagii Soomaaliyeed Cabdikariin oo ka mid ahaa ciidanka qalabka sida Soomaaliya laguna wareejiyey cadowgii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa. Taasaanu ka mudaharaadinaa dalabkanaguna waxa weeye Cabdikariin ha la soo celiyo. Dalabkanagu intaa weeyaan dawladda ka codsanino anagu aan dooninaa oo Soomaali doonaysaa dhammaanteed in aanu noqono dal mustaqila oo madax bannaan baanu nahay inaan lagu xadgudbin dadkanagii muwaadiniintanada aan lagu xadgudbin. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda iyo maxaan ku dhahaa mas-uuliyaadka hadda xilka haya dhacdadan jariimada ah ay ku kaceen sidii ay ugu kacaan markii hore u galeen inay ka bedelaan oo soo celiyaan muwaadinka. Dhanka kale waxayna halkaasi cabasho xoogan ka muujiyey qoyska Qalbi Dhagax oo ugu horeen ka faalooday qaabkii loo xiray. Cabdikariin Sheekh Muuse magaalada Muqdisho ku dhex socday markaanu la tagnay habeenkii markay tahay 2 saac habeenimaan ka soo dheelmanay saanu u taagnay waxaana lagu yidhi madaxweynaha Soomaaliya la fadhiya waxaana lagu yidhi waxaa la fadhiya sare wasaaraha waxaana lagu yidhi wafdi Soomaaliya ka socotaa la fadhida annaga dareenkanagu wuxuu lahaa maanta Soomaali way midowday marka ayadoo saa tahay waxaanu ugu xigtay Cabdikariin Sheekh Muuse waa la dhiibay annagii dareenkanagu waa isqaybina qolana waxay tii ma dhici karto qolana waxay tii Soomaali way ka dhalatay madaxdeeda saadaasaanu ahayn walaal annaga Cabdikariin Sheekh Muuse waxaa la dhiibay Isniintii in Muqdisho lagu jirdilay oo lagu jirdilay safaaradda soo galay buu dareemay Cabdikariin in la dhiibay xaqiiqatan muxuu yidhi anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay ummadda Soomaaliyeed ay saahay la dhaqmin dil iyo nololba waan galaay waa la jirdilay waa la kaxeeyay rag Soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeyay eeraboodka uu ka dagaalamay waa la soo kaxeeyay raggii Soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray Ugandais baa loo dhiibay xaqanaara lagu jirdilay Cabdikariin Sheekh Muuse asagoo muwaadila asagoo muwaadin talay Soomaaliyeed. Abaay qabtay maalin afar maad qabtay indu qabtay ilmihiisa moogalagoon waxaa arunaa inta abaay na su-aalsho sidoo kale u kacaan cilada inahaya male Cabdikariin Sheekh Muuse adduunka wuxuu u nimcaa gaalo iyo amxaar u nimcaa saakan asagiiba maxaan ku irahdaa isha gacanta loo gashay aabihiis baa Soomaaliya usoo dagaalamay adeerkiis baa usoo dagaalamay eheladiisii baa usoo dagaalamay asagoo ugu dambeeyay markuu maxaan ku irahdaa uu Muqdisho yimid oo calankii Soomaaliya u yimid labadii maxaan ku irahdaa dalka ugu sarreysay oo uu isku hadlaynayay oo uu lahaa markii la keenay gaalkacyo dhowaan ayaa ahayd markii dawladda tan federaalka Soomaaliya ay dawladda Itoobiya ku wareejisay Qalbi Dhagax oo ka mid ah xoogaga hubaysan ee gobolnimo u dirirka Faadumo Cabdiqaadir Xasan telefishinka Star magaalada Muqdisho.